runtii taliyaha saldhigga degmada hodan ee taliyaha ka ah waan u mahad celinaynaa asagoo garab ka haysta taliyihiisa qaybta weliyo cadde iyo taliyaha qaybta gobolka banaadir ayuu la yimid codsiga ah in saldhigga wax lagala qabto waxaana la rabaa qofku wuxuu ogolaa in looga mahad celiyo waa uga mahad celinayaa inuu nin geesi yahay taliyaal badan ka horreeya kuna waa ka dambayn doonaan laakiin geesinimada uu qaatay qofka waa looga mahad celiyaa waxaan uga mahad celinaynaa labada taliya ka sarreysa sidii ay ayaguna ugu garab siiyeen sidaasoo kale taliya ku-xigeenka weli oo cadde isagana kama maqnayn meeshan inuu qayb ka ahaado iyo guddigii u taagnaa maalin kasta inay bulshada ku qanciyaan inaan xafladan qoraxda badan ay runtii ay meeshaan laisugu yimaado oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada hodan ugu horreeya madaalo ah runtii dhammaanteen waxaan rabnaa saldhigyadu ma aha keliya xabsi waxay ka mid yihiin meelaha lagu nool yahay qofka xabsiga ku jiraana wuxuu rabaa meel loogu shaqeeyo waa meel mudan in laga sii qurxiyo sida ay tahay maadaama laleeyahay waddamada qaar markaan tagno ay tahay guryaha ay ugu qaalisan ama meelaha xabsiga inuu lamid noqdo guryo waxaan rabnaa hadda waa dayac tirannay interlog waa saarnay laakiin faan noola furo kama qodna toddobaatameeyadii qololkii naloo dhisay inay noo joogaan ma rabnee si naloo ammaano waxaan rabnaa saldhiggeenna inaan ka dhigno saldhig casri ah degmadeenna sidaasoo kale inaan ka dhigno degmo casri ah waxaan halkan rabaa inaad caawa markhaati ka noqotaan inaan intii aan hodan joognay inaan dadaalnay annagoo isku duuban qof keligiis wax qabto male maadoo dhanna waxay u shugnaatay shacabka degmada hodan haddaynan garab ka haysanna ma aanan samayn lahayn sidaasoo kale madaxda halkan fadhisa ee gobolka banaadir ee madaxda ah ee halkan naga soo horjeeda iyagana garab ayaan ka haysanay waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo hay-adaha ammaanka oo ka dhiga degmada hodan oo ah la ogyahay wixii ka dhici jiray mar walbaba waxaa la rabaa wixii la joogo in taariikhda laga sheekeeyo war xaggeesha la joogna maanta xaggee joognaa waxaan markhaati kanaa inaan ka mahad celino waxaan ammaanaynaa madaxda joogta ee ammaanka ka shaqeysa soomaaliya ee halkan jooga qeybaheeda kala duwan runtii si gooniya dee taliyaha qeybtu dadaal badanoo muujiyey wuxuu soo magacaabay taliyaal ku tartamaya horumar oo markhaati laga yahay marka ammaantaas waa leeyihiin degmada hodan waxay uga duwan tahay degmooyin kale waxay ahayd meel qowleysata ay ka buuxdo meel shabaab ka buuxo meel ciidamo kale huwaysan oo xerihi ciidamadu maadaama ay joogaan amar la-aan ka soo baxaan dhib badan ayaa nagala qabtay caawa aad ogtihiin waaga ugu baryay dadka degmada hodan degan iyo gobolka banaadirba inay bannaanada joogaan wax laga soo marayna dee wax yar maaha waa inaan madaxdanada oo ugu horreeya madaxweynaha ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha kala duwan ee hay-adaha ammaanka aan uga mahad celinaa oo niraanaa waa mahadsantihiin runtii waa xili dambe ma soo koobi karo waxa aan rabno inaan halkan ka sheegno laakiin waqtiga oo dib u dhacay iyo madaxdoo caawa waqti badanna siisay waa idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aada iyo aada u mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen hodan waxaa ku badnaa doona dib u dhiska berri waxaan xarig jari doonaa waax kamida waaxyaha oon dib u dhisanay maalinta ku xigta waddo ayaan xarig jari doonaa ilaa aan ka daalno aan degmadanada ka dhigana degmo wanaagsan sidaasoo kale kama tegi karo maadaama aan ahay guddoomiyaha hadda kumeelgaarka ah weli oo cadde saaxiibadayna ay caawa joogaan ayagana horumar badan ayaa ka socda waa u mahad celinaa guddoomiyaasha weli oo cadde ee halkan jooga aada iyo aada umahadsantihiin waan idinkaga mahad celinaa shaqada buuranada wadaan aada iyo aada umahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-bayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-bayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo